بسم الله الرحمن الرحيم waxaa xarunta madaxtooyada qaranka fila Soomaaliya magaalada Muqdisho maanta ku soo gabagabeey shirka golaha wada tashiga qaran waxaana ka soo baxay warmurtiyada aan idin akhrin doono golaha wada tashiga qaran ayaa magaalada Muqdisho ku yeeshay shir laba maalmood socday shirka oo isugu yeeray madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa ka soo qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya mudane Saciid Cabdullaahi Danni mudane Axmed Maxamed Islaam mudane Cabdi Casiis Xasan Maxamed Lafta Gareen mudane Axmed Cabdi Kaariye mudane Cali Guudlaawo Xuseen iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir mudane Cumar Maxamuud Maxamed Filish iyadoo laga ambaqaadayo halku dhigii madaxweynaha ahaa Soomaali heshiis ah ayaa ujeeddada ugu weynay shirku waxay ahayd sidii loo xoojin lahaa hanaanka wada shaqaynta iyo wada tashiga oo ay ku dhahan tahay niyad wanaag kalsooni iyo is-aaminid wuxuu goluhu isla meel dhigay arrimaha hor yeebinta leh u baahan wada xaajood siyaasadeed ee hor yaalla muddo xilaadka 2022 ilaa 2026 goluhu wuxuu ugu horreyntii u hambalyeeyay madaxweynaha la doortay ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxayna alle uga baryeen inuu waajibaadka qaran u fududeeyo goluhu wuxuu sidoo kale bogaadiyay sida dhaqsaha badan ee uu madaxweynuhu isugu yeeray golaha wada tashiga qaran taasoo ay ka muuqato rabitaan siyaasadeed iyo ka go'naansho dhab ah sidoo kale goluhu waxay ballan qaadeen inay si niyadsami ku jirto ula shaqayn doonaan madaxweynaha golaha wada tashiga qaran wuxuu isku raacay qodobadan soo socda dhamaystirka dhismaha dowladnimada Soomaaliya iyadoo la tixraacay lifaaqa heshiiskii 7-20 May ee sanadkii 2020 ee dhamaystirka dhismaha dowladnimada Soomaaliya ay golaha wada tashiga qaranku gaareen goluhu wuxuu isku raacay inuu diirada saaro mudnaan gaar ahna siiyo arrimaha soo socda kow qabyatir iyo dhamaystir waqtiyeysan oo lagu dul dhiso guulihii hore looga gaaray dib u eegista dastuurka noqdaana mid ay u wada dhan yihiin dhammaan heerarka dowladda iyo qaybaha bulshada labo goluhu wuxuu hoosta ka xariiqay ahmiyadda ay leedahay in la dhamaystiro hanaanka amniga qaranka sida dhismaha ciidanka iyo la dagaalanka argagixisada saddex goluhu wuxuu isla meel dhigay in la helo nidaam doorasho oo midaysan iyo doorasho dimuqraadi ah oo dalka ka dhacda afar goluhu wuxuu si wada jir ah isugu raacay in la xaqiijiyo dib u heshiisiin siyaasadeed iyo mid bulsho oo lagu xaliyo khilaafaadka ragaadiyo dowladnimadeena shan goluhu wuxuu isku raacay in mudnaan gaar ah la siiyo wadahadalada dowladda federaalka iyo Soomaaliland lix goluhu wuxuu ku heshiiyey taabagelinta dardargelinta iyo dhamaystirka hanaanka federaalka ah si uu u noqdo mid gaara ilaa heer degmoon loona daadejiyo dowladnimada toddoba goluhu wuxuu isla qaatay dhamaystirka hanaan garsoor madax bannaan hufan isla markaana ha qabtiri kara baahida cadaaladeed ee shacabka Soomaaliyeed xaaladda abaaraha goluhu wuxuu isku raacay in si wada jir ah loogu gurmado dadka Soomaaliyeed ay abaaruhu saameeyeen loona diyaar garoobo ka hortaga masiibooyinka soo noqnoqda lana helo sidii xal waara looga gaari lahaa wuxuu kaloo goluhu ku baaqayaa in la mideeyo dadaalada wax looga qabanayo xaaladda abaaraha ee dalka ka taagan waxaa kaloo goluhu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka inay kaalin buuxda ka qaataan xaaladda abaaraha ee taagan waad mahadsantihiin hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.